Maareeyaha guud ee hay'adda duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyay furitaanka duulimaadyada garoonka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ayaa sheegay in maanta oo kaliya garoonka Aadan Cadde ay ka tageen ilaa iyo 5 diyaaradood oo aaday magaalooyinka maamul goboleedyada dalka. Axmed Macalin Xasan, maareeyaha guud ee hay'adda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, ayaa sidaas oo kale waxa uu sheegay in la rajaynayo in garoonka maalintiiba ay ka baxaan ugu yaraan 6 diyaaradood. Waxa uu sheegay in si tartiib tartiib ah loo furayo hawada, lana hubinayo dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya garoonka. Arintaasi oo uu sheegay in ay iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda duulista xukuumadda Soomaaliya. Maanta muddo 29kii bishii Maars ayaa la xiray garoomada dalka iyadoo looga hortagayo faafitaanka cudurkan dunidoo dhan halakeeyey. Ilaahay qadartiis, adduunkoo dhan waxay sameeyeen shuruuc suurtagal ka dhigaysa in cudurkiina la xakameeyo, dhaqdhaqaaqii passenger-ka ama rakaabkuna uu socon karo. Cargo-ga awalka hore isaga socday oo lama joojin. Waxa la joojiyey waa isu socodka dadka. Marka shuruuc lagu maartay saamaxaysa inay dadkii socdaan, cudurkiina la xakameeyo, ayaa adduunkoo dhan wadankaasa sameeyey. Sidaas si lamid ah ayay Soomaaliya u sameysay. Waa aragteen calaamadaha dhulka lagu dhigay diyaarad kasta inay passenger-ku face mask xiran yihiin intay diyaaradda ku dhex jiraan. In dadku ay kala durgaan immigration-ka sida dadku u dhaqmayaan markay marayaan, sahal markay soo marayaan sida u dhaqmayaan, garoonka markay soo galayaan sida u dhaqmayaan, meelaha testing lagu la sameynayo, temperature-kooda lagu hubinayo. Marka dhammaan dowladda Soomaaliya waa ku qanacday, madaxda Soomaaliya way ku qanaceen. Taasina waxay suurtagelisay in golaha wasiiradu Khamiistii la soo dhaafay ay xukmiyeen in garoonka Muqdisho la furo iyo garoomada dalka oo dhan gudaha falaadyada gudaha ah in la furo 5 bisha July oo maanta ahayd. Maanta garoonka Muqdisho waxaa ka kacday 5 diyaaradood oo u kala socda Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Galkacyo, Garwe, u kala socda Hargeysa, u kala socda ayaa kacay maantay. Dhammaantoodna intooda badan way soo laabteen oo falaadyadoodu way kasoo laabteen. Diyuuradahaas waxaa loo kala xakameeyey nidaam ah maalin kasta inay ugu badnaan 6 diyuuradood ay ka kacaan caasimadda, ayna tagaan gobollada dalka, kadibna ay soo noqdaan, taasoo aan loomana ogolaanayo diyuuraddu inay flight labaad isla maalintaas samayso si loo yareeyo tirada dadka safraya. Waxaan rabnaa inaan horta istijaabino oo aanan hore uga boodin in furi loo furo hawada iyo garoomada dalka si oo tartiib tartiiba ayaa loo furayaa. Cudurkiina waa la hubinaya, kaamirayaal ayaa ku rakiban terminaalka garoonka Muqdisho oo hubinaya in qofka cudurkii qabo ama in kale. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga, wasaaradda gaadiidka, hay'adda duulista kulligood si active ayay uga wada qayb qaadanayaan arrintaas. Qofkii la dareemo in uu xumadiisu ay sarreyso ama xanuun uu qabana ma safrayo, wuxuu marayaa habraac ay u dejisay wasaaradda caafimaadka. Halkaas ayaan lagu reebayaa. Waata maaray tiro badan ayaa bixi jiray waagii hore, sidaa ognahay. Marka haddii hal lagu bilaabo, sidee u soo gelaysaa dadka baxaysa intay la geeyo? Dadka baxaya, diyuuradaha baxaya maanta waa 5 oo 4 Fokker 50 oo min 50 ruux qaadaysa, iyo diyuurad yar oo Caravan 208 lira oo 15 ruux qaada. Intaas ayaa baxday saakay. Hadda saacadda laga bilaabana iyagoo intii oo kale 50 sida kuwaasi, tanna ay 15 sido ayay soo laabanayaan. Intaas ayaa maanta dhaqdhaqaaq ku egyahay. Baritana sidaasoo kale ayaan ku wadaynaa ilaa aan ka hubinno in cudurkii oo dhan aan maaragtay dadkuna ay la qabsadeen oo cudurkii maaragtay sidii looga taxadiray oo looga fogaanayay dadku ay la qabsadeen oo cudurkii la kontrooli karo. Dhaqdhaqaaqa ganacsigii iyo life-kiina inuu dib u soo noqdo ayay dowladda Soomaaliya ku dadaalaysaa. Marka waxaad la socotaan airlineska shirkadaha diyuuradaha Soomaaliyeed ee gudaha ka howlgala, diyuurado badan ayaa halkan u yeelay, lacag ayaa ku socotay oo ka mid tahay backing-ka diyuuradaha laga qaadayo kuugii hotel u degan. Kuruugu habeen kasta waxay leeyihiin habeen dhex ayay leeyihiin, lacagahaas oo dhan ayaa ku socotay. Marka dowladda Soomaaliya eeda u damqanaysa shacabkeeda, ayaa waxaa la keenay shuruuc suurtagelinaysa in diyuuradahaas ay duulaan, cudurkiina la kontrooli karo. Marka arrintaas si habsami leh ay ku socotaa, insha allahu tacaala guul ayaana ka rajaynayaa.
فسح بالله يا أبو بحجرنا حد لكن ما دام حالة أن عادي هن لوجرو مال لا يا أبو بحنا فسح فسح الديوردة وحاكو عرن حل يا الديوردة سلو أقول يا إني كعد مثلا بريتو كلا تادي لا يرى سديد أرور نمو إيه نص وحاكا يا الديوردة ورئيس نسقالك إيه بركة الديوردة كحكت طبعا ك إيه بركة أو حكت كوبي طبعا ك إيه بركة الديوردة كحكت لبي طبعا ك إيه بركة يا أبو تنبيسة أو الديوردة أبو تبيا كعيان مركا وحن ديدينا إن ضد بدني terminalka iyo masal ay isugu yimaadaan marka sahal barmidada aan bixino fasaxida aan bixino dhan sahal way helaysa ayada taas tix raacaysa oo dabaqaysa ayay passengerka dayurdo sida u kala horeeyaan ayay u soo xareynaysa booliska Soomaaliyeed ee garoonka jooga saldhiga garoonka Taliye Cabdi Fataax isagana sidaas oo kala awaamirtaas ugu fulinaya hay'adda NISA oo ayadu qayb qaadanaysa maareeyaha garoonka sidoo kale to marka waa immigration sidoo kale to marka waa dadaal wada jir ah oo dhamaanteen aan qofba xubinteeda iyo kaalinteeda ay ka qaadanayso si loo hubiyo in dadkiina si nadiif ay ku safraan cudurkiina gacanta ugu weyn lagu qabto goormay rajaynaysaa marka in sida rasmiga ama dib loogu furo sida caadiga ku soo laabato maanta baqanay horta tan aan ku qanacno pilot project waxa la ama tijaabo ah ayaan ku jirnaa hadda tijaabadaas haddii aan si guul ugu guuleysano dowladda Soomaaliya usbuuc le ayay maaragtay dib u eegis ku sameynaysaa dhaqdhaqaaqa rakaabka iyo cudurka heerkiisu meesha uu marayo iyadoo wasaaradda caafimaadka gacanta ugu weyn ay leedahay taas ayaana xukumeysa in aan dhahno okay meeshii sidii hore aan cudurka ka hor ahayn aan ku laabano ama xakamaynta xoogaa yar hala si adkeeda marka heerka ay wax noqdaan ayay ku xirintahay iyo waxa nooga soo baxa dib u eegistaas عبد الرحمن مختار عبد الرحمن راضي هي تلفزيون كاسيتي مقالة مقدشو.